صدقني أو أنا أركين أو أفريقيا جوكتو أو أنا ده ويل كده وع لعكت إذا بيلك إتا أنيجا جانتي إذا أقدره أيا أسكت ده إذا إن أي نكال فوجيسو أي إيسو دعية دمان سومالي صدق يا شقار محاكا قردان محاسو قدري ويلشو ده جبدها قبو أيا غب مرباني جبدو ده نينك قبو هو يديس إن أي حميسو هدبا لسه في ديوغا بلو إلى يدمات بإذن الله سحب تقاليقة أه أونو بحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان دين سلامي دما سومالي ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة چنل كينا فرحية تبكال فاميلي قعم فرن يتسافي يا قلبي إذن جعل سحب تقاليقو إنو بحرن أسحبي أدي أد أي أمهات سنتهين سيدا أد قرب كينو تاغنتين مر والبو كما دالاي إنا إذن دهو وما سنتين أصحاب تقاليغا أه أو قروح بادان عيد وناكسان وعيد عيد عيد عشير إيو داريس وناقبا عيد العافية عيد مبارك عيد وناكسان كو عيدا أصحاب تقاليغا أه عيد وناكسان إذا ليحي عيد مبارك إنت أنا نهرو لهين عيد وناكسان هورن وأوفر مرصدي عيد مبارك إذا ليحي أصحابتي ده إيدي إن ودوك بكل دمية هنا مريكان إيا كندا إيا أفريقيا إسكو ساعد ماها واكل هورينا ساعدها إن بدنا كل هورينا هبين إمالنا كل نحي مرك إيد ونكسنا إن لا يحي ميل والبو أدوية ده أكجوكتين إيدن إيدي ده فرحات إيا بش بش إيا برواقو إيا عافمة إيا عمري إنت بقى الله سبحانه وتعالى هنوغو غارسي انت حنوسن عافمات غير قبا الله سيو انت عافمات قبتنا عافمات كودا الله سياديو انت اوبد لانتا اوبد غير قبا الله سيو انت هيستنا الله باري نوغا ديغو الله نو بركيو الله عمري عافمات اسكو عرفنو هانا ودا سيو اصحابي كومنتيغان انت ايدين سو ساري دونو iyo commentiyal kale oo saas u badan ayaan arkaa mar walba mana soo qaato gabadhan marka abaaya waxay tiri aniga mid afrika joogta ayaa saas iga shu komitiga kule akhrista waxa kaloo aan la yaabay oo aan la yaabay oo la istaxjaba waxay ahayd gabar ayadana degan kanada kanada degan ha kanada deganeed gabadhaasayti magaalada toronto waxay idhahday in sadexday waxay joogta afrika joogta mar hore gabadhaas iga sheekay sheekada sadexday farxiyoy afrika ayay joogta waxay tirwiilkeeda mar ayaan kala tagnay haddana waa isku soo laabanay sababta ubad ayaa naga dhexeeyay qaladaadkiisii markuu arkay familkii iyo asxaabtii kanada joogtay oo dhan ay dhaheen wuu ka qaldan yahay iska raali ahow ayaan isku soo laabanay ilmaheena dartooda anoo rabitaan aanan u haynin ilaahay suu og yahay asoo asagii i furay ilmahaas ee ayeyda ee u tahay darteeda ayaan lacag ugu dirayay tiri lacag aa ugu diraayay biilka saamaalinta wiilkeeda oo i qabay aa ugu diri jiray haddana markaan kala tagna ugu diraayay muddo 8 bilood aan kala maqnayn tiri anay asaga intaanan isku soo laabanin kadib ee sidii 8 bilood hal sinti xitaa kama dhimin inaan u kordhiyo mooyaane sidii ayaan biilka ugu diri jiray waxaan u hayay tiri 6 caruur ah ilaahay u joogaane waxay tiri intaas waxaan islahaa waa ilmahaaga ayeydooda waa waalid adba hooyada maanta haddaa afrika ka soo jiri laheed ee afrika uga soo tagi laheed oo wiilkeeda gabadho qabal cag ay u soo dir lahayd duco mooyaane habaar maba ka aada istaashiin wiilkii markaan isku soo laabanay kadib sadexdi waxay ugu noqotay tiri laf dhuun gashay isku soo laabashadeena kadib familkiisa ayaan ugu la taliyay inaan afrika imaano inaan quraan meeshana lagu soo saaro inaan caruurtii familka soo barno inta oo afrika jirtay ani familkayga badanaa qurbahay jireen waana aadi jirnay oo meesha hooyada ee joogta hooyada Yurub ay degantay dhahday ana Canada deganahay ana safri jiray oo aadi jiray hooyada ee meesha degantahay Ingiriiska ugu tagi jiray alxamdulillaah rabbil caalamiin waxay tir maxaan go'aansanay markaan soo baxnay ee Afrika aan imaanay waxaan ku soo degnay guriga awoogiisa awoogiisa aabihiis adeerkiis ah adeerkii aabaha soo korsaday ah asaga aabihiis aabihi dhalay asagoo yar ayuu geeriyooday ka bacdina awoogaas dhintay walaalkiisa soo korsaday marka waa asaga awoogiisa aabihiis adeerkiisa ayaa ku soo degnay si wanaag ah oo sharaf ah ayaana loo soo dhaweeyey
إن بني آدم حال الله هاي مضح ميل كسر يسول سعر معي مالها لول كان وانا لغا قاعدة إركن إن لما جينين سيدن لو سود ويي إن لو كل كولي درتي ده مدو طبعا إيه سغال مال مود أه آن كسوغنين قرق أبو بها أو طبعا أفر بركد كميد أهنه قرآن لسارة يتري قبل كان ذي جوكتبا قبل كم انتقان سودي بتماعها كبعد بحال هذا مركا وحيتري وحان آدني كدبنا مع مضي هو يدا كود هرماشي نووي مادي وانا سلانتي وانا قطقت سوقت اني مقدشو انا ير ير افريكا انا ير ايا كتغي او محاله دهايي وحا او ويسكل بدلين وحيو دان واني يرانتي ديبا وحا كو اقري اشتكي انو جوك بعدين وا كسي بحني الحمد لله رب العالمين وحيت المركا دا غوري ابوغا 19 بري جوغني ابوغ وحو يري المها مغاد لو وريجناي اني مربي المها دبيشان بدن اي وحان وا ودرنتahay كليه ميشان اي برتين ها جوغان waxaan ku dhahnay awoowe waxaan aadeynaa guriga ayeeydood ayeeydoodna waa in cabaar la soo joognaa waayahay waa soo baxnay guriga ayeeydi ayaan imaanay guriga ayeeydi markaa imaaday ee labada beri ugu horeysa ba aan joogay sababta naag fadhay u barata ma aheen gurigeyga markaa jooga Canada ana ka shaqaysan jiray guriga dhexdiisa bana kana shaqo ana u aadi jiray alxamdulillah rabbil caalamin intaasba caafimaad iyo karti ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu isii ayay ahayd halkaan hadda imaaday waxaan soo aadnay tir supermarket yada si aan caruurta ugu soo adeegano maadaama abuugu gurigiisa aba kushiinkii Canada ugu soo dhacay kushiinkiisa markaa imaaday sababtu waxaan loogu soo adeegay sidii gurigeena inaan joogno camal awooga asalkiisa qurbi joog u ahaa kadibna magaalada iskaga soo laabtay afrikadiisa iska imaaday firinjeer labaada inta la soo dhigay ilmaha waxay jecel yihiin oo dhan laga soo buuxiyay gurigeena inaan joogno camal ayuu noola ahaa guriga awooga guriga sadexda marka tagnay horta fridge moosan oolin guriga waxa ku qasbanaanay in aan fridge soo gadno si maamadana oo u anfaco anagana oo noo anfaco aniga odagaygii iyo hooyada laftirkeedu waa soo raacnay dhahday waxa imaanay supermarketyada magaalada ku yaalay ka bacdina fridge-ka markaas aas leeyahay waa idin anfacaaya ama firinjeer ayaa soo gadanay iyo adeegii aan gashan lahayn oo caruurta u baahnaayeen waxaan isku daynay gurigii inaan kala bedelno qol meeshaan ahaa isbitaal camal Jowdaryaalna loo soo safay inaan caruurta dhulka ma ogolo inay seexdaan sariire inaan u soo gadno ee dhahdo intaa joogaysiina iskiire guri kale idin ka casuumi kan ulujeedkiina ma aheene waxba qarash kale soo gelinina maxaladahay oolba joodariyaasha dad kale idin kaga kiciye ee qolka oolba dad kale siixan jira asaas dhahay joodariyaasha waa lagu dhididay kuwa cusub iskaga dhig mooyaane ee guriga idin ku casuumi ayaa ku nuureysaan markaasa waxaan ku dhahnay hooy awoowe ulujeedka gurigiisa u jeedinay waxay ahayd ani iyo hebel maadaama khilaaf keeno oo batay oo mar walba lisqilaafayo oo mar walba shaydaan una soo weeraraayo awoowe ulujeedkan afrika u imaana waxay ahayd salaan ka soke in meeshana lagu quraamiyo ilaah inuu shaydaankaas naga dhex saaro khilaafku waxa keenayo caad miya kaa saaran adii wiilkayga isku facmi hidiin asaga mujeedaa anoo curud ii yahay curudkayga waaye ani adiga maanta haddii laisku keen fiiriyane walaa waa issoo dhaweynaa oo maanta baxsaasa aniga kaama weyne intaasoo da aadna waa ka yartahay sababta aabihiisa asoo sanad jiro ayuu dhintay wiilkan awoogaas ee maxaa la dhahayey ayaana soo korsaday haye waxay tiri islaantii waxay leedahay waa naag weyn wejigeeda soo uma jeedid miinta ku jirto aniga miintaas ima gelin aniga saanaan ahay fariida soo uma jeedid duuduubadka ikad kaduudka ka muuqdo naagta naag weyn waaye wiilkeyga waxay isku fahmi la'yihiin waxaaba wuu u sixran yahay sixirka la sheego nolosheeda maan maqlin wallaahi oo bilaahi hooyay aaba ay soo korsadeen wanaag ugu soo koriyey maasha allah tabaarakallah diinta i baray kanadana waxaa i geeyey aabahay aniga aabahay ayaa i geeyey oo sababta familka laba meelay kala galeen qaar ingiriiska galeen intaas yurub ka go'in qaarna kanaday galeen marka aniga bax aan isku aabanahay oo kanada soo gashay ayaan la socday alxamdulillah rabbil caalamiin familkiin oo isla dagaalay isku dhigdhigane nolosheyda maba aanan arkin hooyaday afar caruur ahay dhashay iyadoo afarta caruurta markay dhashay ilma galeenkii ciilad uga timid ayaa laga saaray kadib aabba xaaska loo guursaday caruur kale u dhashay iyo xaaska loo hore uga geeriyootay caruur kale laheyd
إن قاركين إلمها آبا أولا لأغو بدناني كينا دا سوغلني مامدي وحي تيري مركان جيد با إيغما با سوغبانيسو وحي ربتا أي إسكا كيلي حيسا أو وحا حيليغ أيدا لغورسناي وحي تيري عونغان آبي سمركو إغورسناي لح إتامن سناي جيرا أنيغا لح إتامن سناي جير مركا أحاي عونغي إغوان هيستي أديغاني صدوني دور سناي جيرا كو إلمان داريد بلاو دي إلما يرا إسكا ليغيسا ويركي إغوا كبين تهي خلافك بدن وحا كيناي waxaa way wa ka weyn tahay oo waxa rabtaa maskax ina saartid oo waxa rabtaa maskaxdaada ina kaga adeegatid rabtaa maxaa la dhahay asagana waa ilma yaro in islaam ka weyn inay gumaysato ma yeelay ilaan gumaysi kuma oso soo korine haye waxa ku dhahay hooyo aniga maalinta hooyaday muleysay miyaad ogeet ina wiilkaaga ka weyn hayse sidee adigu ku ogaatay waxay tiri dhalin dhabankee ku taala dhafoorka mu jeedaa ee ku taala dhalin adii hebelna iskuma soo dhibideen hadda waa yihiin maxaa hadda xal ahaan ku dhahay anii wiilkaaga maadaama anii ka weynahay oo mar walbana khilaafkeena uu dhammaan waasasil ajrigeeda inuu ilaahay khayrkana waafajiyo reerkeena iyo caruurteena saddexda caruurta ahoo afarta wiil iyo labada gabdhood aan isla wada ilaalsano ulajeedkaas oo awoogu noogugu yaro qur-aan uu noo saarayee hadda haddee ciladiiba aniga ee tahay uusan khilaafkaansa adiga sheegta uusan dhammaanaynin oo mar walba anii asaga isku taagnaanayn da'deeda darteedii inaan aniga ka aqli badanahay maxaa xal ah waxay tiri xalka wuxuu ku jiraa maadaama adina kuwiin aad tahay u malaymaa lixdan cunug kadib inaad horta wax kale aad dhalaysid waxaa ku dhahay horta lixda cunug ilaahana siiyey qurbahana way adag tahay ilmo tiro badan in lagu haayo kuwa ku haayo hooyii aabba isla nool oo karti leh oo u dhabar adeegay unbaa ilmo intaan ka badan dhali karo wilina waa dhalinyarnaho hadduu ilaahay nagu irsaaqo lix iyo ka badan oo kalaan dhali karnaa dhalintintee kuu taalaa haddaa buqulehe ani maxaa iga yartahay anigu waa kaasaay waxaa igugu yar 13 jir ma fahante cunuga 13 jirkaa gadaashiis intaasu cunuga iga soo dilmatay waa cunug oo igu dhahay waa 18 sano jiraa oo jaamacad muqdisho ka dhigto oo waxay leedahay waa 13 sano jir waxay tiri maamadii gurigeedii buuq iyo stress iyo madaxanuun inaa usoo doontay ila noqotay kalgaceylkii aan u qabnay naxariistii waalidnimo sida hooyaday aan ugu xiisayay oo ayadana aan ugu soo xiisay oo kale awal markaan lacagta u diraay hooyo macaan kheyr allaha ku siiyo alay dhihi jiray ilaan kheyr allaha ku siiyo qumayada balaayaha ay ku dhaafiso ayaa ka dambeyn jirtay aniga waxba ma ogi maanta ayaana runta arkay maahmaahda awoowaha gurigiisa aan tagnay ee aniga aan fahmi waayo oo sax ah ayaan maanta arkay waan yaabay gabadhaas abaaya ah waxaa la yiraahdaa muno muno waxay tiri waa yaabay oo maskaxda ay wareertay oo sodohdii waxba kama haleynin firinjeerkii guriga haddaa soo dhignay ee ilmihii sariiri usoo iibinay ee awowga asaga xaas yaruu qabaa wax ka maqan ma laha gurigiisa qasri camal waa lacag cid usoo dirtay cid oo biilka baryaaya ma laha waa ganacsade hantidoo asaga tabcaday ayaa maxaa laha gurigiisa ugu imaanayso u adeegayso guryahu asaga lahaa kiridii laga soo qaaday iyo ganacsigiisa faa'iidada usoo dhasho ayuu biishtaa oo anaga $100 inta gurigiisa aan joognay $100 anaga aan leenahay maanan isticmaalin haddaa hooyadii guriga imaanay asagii afqama dhuursan baa kasoo haray dhahday shib maba hadlaayaba war heeda aan dhahay habeenkii markaa seexanoo kale war hooyadaa maxaysaan igugu saaqaysaa war adoo duurka galayoo dib jir camal meelaha lagaa soo wadaayo habeen walba gaari aa dhex seexanaysa aa hooyada intaa shaqo tagaa biil usoo diri jiray abaalkeyga wiilkeyga waa ka weyn tahay iyo duqaa tahay iyo uma qalantid iyo may ka dhigta hooyada abaalkeyda abaalkeygii ay ka dhigtay wuxuu dhaha baay dhigayso ani maanta hooyaday inaan la goosgoosta ma rabo adiga waa la googoosta waa kuu jeedaa waalidka wuxuu rabo dhaha waana laga aamusaa ma aha inaa maanta dhan aa googoosatidoo saanii tiri kanii tiri kaasii tiri aad tiraaheed waayahay masaas baa waayahay waxay tiri maalintii dambe gabar asaga la dhalato ku hooyo ah ayaa guriga noogu imaaday munaa sheekada ii sheegayso ayaa guriga noogu imaaday oo meel kale deganeed oo gobolka timid gabadha haddee noo imaaday gobolkaas ee ka imaaday shabeelada hoose qudaaree keentay cambe adi koosto ada qudaar nuucyadeeda kala duwan oo beeri ayaga leeyihiin ninka ayada qabo beeri leeyahay ay ka baxdo ee gabadhii noo keenta anna waa xiiseynayay meelahaas oo kale inaan tago oo sabiro aan kusoo gagalno oo ilmahayga khayraadka waddankeena uu leeyahay aan soo tusiyo aada u xiiseynayay bes gabadha haddee noo imaada maxay tiri dumaashi aniga dumaashidey
muqdisho caan ka ah oo saylon weyn leh ayaa kuu geyna nakeen bukuyeerkeeda sanwa waxaasaa lagu sameeyaa. waxay tiri gabo firfircoon oo qosol badan oo farxad leh habaye gabadhii askaraacay isku hooyo yihiin anigii labadeedii gabdhood oo yaryarka ahaa afarti biil aabahan ku dhahay meeshaa doontid u wada kula sii joogaan saylonkiyaa tagnay waan soo cilaansanay waxay tiri aniga cuqdadaa i gashay istareesaa ugu dhuftay jaa gabadh yareedaan la sheekaystay gabadh da ahaan way egyar tahay waxaan weydiiyey tiri waxa iga qaldan iyo waxa ay aniga iga dareensan tahay tiri dumaashi wax kaa qaldan aniga ma ujeeda maxaa dhacay waxaan ku dhahay hooyada waxay ugu tiri aniga adiga waan isla egnahay waxaan soo bixiyey sawir hooyaday oo mobeel ku jiray anigana hooyaday waatanaa abaayo hooyaday adiga keliya ma aha hebel hadda waa curadkeena anaga mirka adiga ku qabo anagoo curad nooyahay oo aabihiisa asagoo yaroo dhintay anaga isku hooyaanahay hooyaday intay dhashana asagaa u weyn waxaa jirtay hadda aniga aabahay naag kaloo qabaa oo bahyar eh hooye iyo naagtaas dhibaatada iska mareen ilaaha og hooye markii dambe waa la furay waxaa la dhahay wiilkaaga kusoo biilay meel naga joog guriga maamada ee degan tahay ani iyo ninkeyga u gadnay dhaxday waxay tiri maamadii saas unbay igu saaqday hadda cilaankii soo saarto gurigii aa imaaday anaga cilaan inaan saarano waqti badan uma helno markaa qubaha joogno inaan maxaa ladhaha isnaashnaashino oo isqurqurxino waqti badan uma helno teemkeen waa teem iska kooban shaqo waxbarasho caruurtii gurigii intaasaa muhiimada saarnaa marka meesha africa hadaa imaadid soomaaliya imaadid wax walba oo raqiis ah haddana oo qiimo jaban oo lagugu qurxinaya helaysaa bes haddii cilaankii aa soo saartay sunniyihii iyaa la iisoo si sameeyey waxay tiri waa baxeenaa saddex bir hadaa jooga waa baxeenaa manaa idin casuumaayo anigana bil inaa nala soo joogtiin waa meeqa fasaxaysatiin saddex biloodaan ku dhahay bil waa inaa soo joogtaan aseendo weynaa dhex degannahay ayuu nuuc khudaaraa ka baxeyso ayuu nuuc khudaaraa ka baxeyso dumaashi hooyaday waxay rabtaa iska dhahday dhigaha ka fureyso uu ayahay waxay tiri guriga haddaa kusoo laabanay maamada hadiyadii aa u keenay hadiyada badanaa waday tiri aniga hadiyada aa u keenay maalintii guriga awoogu nagu soo booqatay aa qeyb ka mid ah isu siiyey wixii kaloo aan lasoo laha jeclaystay oo iyada aan la ribo kale kabacdii breganba ka qaata waa iska daayay dhahday sababta qof adigiba ku cunaayo ee adiga wanaag aa la rabtid eesan wanaag kula rabin wiilkeeda jabyaraanta u dhashtay shaarba mooyaane ger xitaa uma soo bixin weligiisa gerkana maba usoo bixinba midhaha fir uma lahane kow shaarbahaasoo xiirxiiraa keliyaan ku arkay haye wuu jil yar yahay oo dadka hilibka qabanayana ma aha oo ani asaga markaa isla socono anaa naag weyn u eg haye haddee inta ka yaryar adig asaga aa aragtid gabadha ayada ee dhasho ugu weyn ee wiilkaas da ahaan kusoo xigeysa nin kale u dhashay naag aniga iga weyn waaye oo aniga haddaa xitaa weynan ku guursaday oo lix caruura ilaah isiiyey ayadana 11 caruurey haysata gabadhaasayta ayadaa dhashay ayadana balcaday jirtay waa noo imaaday ayadoo ilmaheeda lix ka mid a ay la socdaan ee noo imaaday haddee noo imaaday waxaan ku dhahay hooy gabadhaan yaa dhalay anoo og inay iyada dhasheys tiri waa hebel gabadha kusoo xigtayoo lafteedaa boodayoo ayadoo yaraa inta la guursadaa jabaan ilmaha ee dhashayoo maxaa ku dhahay cayirkan badan ilmo dhalista u keentayoo da saas u sii weyn maaha ayada dhan waa 12 sano jir 12 sano jir 11 cunug haysato goormay dhashay marka caruurta ma digaagad baa maalintiiba ma maal walbay ma ukun dhalaysay maal walba may ukun dhalaysay shimaan ka dhaheen haday waxay tiri marka boorsadeedii hadiidaha aan kuudwaday aan bilaabay gabadhi fiican oo weji furanba inaa guddoonsiiyo wixii kaleetana aana laabtiya xoog ugu leh cid xoog ugu leh ma laha bes gabadhi hadday noo imaaday gabdhaheedaa la socdeen 4 gabdhooda iyada ee dhashay 2 wiilaa la socdeen wixii markaas aa u awoodo hadiid ahaa harka dhaka kusiiyey tiri kabacdi gabadhii nagu casuuntay afgooye aan raacnay aniga ninkeyga ilmihii iyo gabadhii kaloo iyadana balcad nooga imaaday iyo 2 gabdhooda iyada ee dhashay sidaas ku wada raacnay meesha markaa tagnay waxaan la kulmay tiri dad aad u wan wanaagsan qolo begadi la dhaho ayaa qabta gabadha qabiilka ma wadiya asxaabay begadi idinkaba waa ka siisiyey afgooye waa la kala degaa dhinac begadigii iyo dhinac kalaa lakala dhahaa waxay tiri dhinacaasaa nala geeyey beero wada qurux badan cid waxay tiri farta ka xiran oo macmacaanka xamar intaa jooga iyo intaan meelaha kale jiraba aanan afkeyga saarin kow markaan tagna waxay tiri horta neef ariya intana loo qalay cunto kala nuucnuucana loo kariyey
معمعان أيو نوع السميي بيري ودح وريقني قول ماشان احنا لو فراشي قريقا قري في لقو بيرت كل حيالة بايتري وآد وقرح بضان او سيدو ودسي هاي ايو آن كهلاي آن حتى همي انا ماشان اني انا بيركي ايبسدو كالي الحمد لله رب العالمين ماشي يوم بجعلستي أوغ ونوي من أساقر حيطانا أوغ وماشيان وكون في سيساي إماو إيه مادام أوغ ويل كان أنيغ إقبو أو أوغ ويحي إلمها أساقر كوهو يدا وحب إسكو ما أهلاك سويل كيساسي كوهو يهين أفاروه دا مقالو إن منوي ديو حالدو دا سيداي تحي هالكا سويلة كدحيو فميل كان هذا أنا جو يرنو هنا أبو ماشي ما سيدي ونو هو إماده المهم يجينا أبو بها أنت اللي جوجين أد أي أغسل هلين بحيث ترى مكان ماشي جوجنو ما مع مدي تلفون يصوتيرته قبل يريد قول جدا نقول جوجنو قبل يبينت لما بها بيني سو جوكتي وين أسكت صلاوت بحيث ترى أنا هنا وأنا إي إمادان وإن عزوما يا برعد إماده برعد مركز سيدا حد لامي جو أول السنين هاي حلقة أنا جتجيني وما أيسن السنين أو جداشين على السلامي marka colaad iyo waxa laga cabsanaayay balcad mi iman karaan oo dhaha awooga laakiin si adaab uu imaaday ilmahaaga inta harta ayga soo tusi ee markay nabad iyo waxa noqoto ay ku iman doonaan insha Allah waxa tir marka meesh joogna maamada wiilkeeday soo baaday hebelo he hoy macaan oo gabar anaga saaxiibanahay oo islaana anaga saaxiibanahay oo warigeen ceesho milix aan ahayn gabaray dhashay oo quruxda ilaahi si aad malaysan kirin ee gacanta in lagu sameeyay aad u malaynaysid waxay tiri labadeena geed cambaa hoos fadhino oo dirin oo fidsantay caruurtii meesha iska ciyaaray banuuniya loo soo gaday way iska faraxsan yihiin taleefanka codkiisa wuu dheer yahay haddana inaad is ag fadhiyo taleefankiisa codkii hore kama gaabin karo caada u maqlaaya hay hooyo gabadha seeti garoob waaye waxa u muuqda horta quruxda in gacanta lagu sameeyay waa hadda 18 jir ilmiheeda ayada taban isidax sana iyo taban isideed sana iyo kolabaati koo sana ma dhaafaan gabadhan hadda gurigeeda aan imaanay waa 18 jir ay leedahay koo waxay tiri gabadhaas aan kula jeclaaday hooyo far duco far habaar waxa way kanada iibad kuma laha islaanta sabayeesho adiga aad qabtid caruurteeda hala boodboodaha u shaqeysa hala cararto wax aniga aan karaba iyo biil ay soo direystoona ma laha ma uga baahni lacag aniga ee malihi maxaa lacag ay soo dirbaysi iyo maxaa kan ay soo dirbaysi madahay adig waxay heshid xaskaaga ku biilo tag meeshaada u laabo soo shaqeyso naagtaasna ilmaha ku ilaarso biilkaaga u soo diro sanadkii laba mar xaskaagan u imaaw hooyo anaa kula jeclaaday xitaa shuruudo dhib badan ma jiraan dahab yaraa u soo gadeysaa meher yaraa loo sameynayaa waa isku dhamaatay wuxuu yiri hooyo waa iskaga imaaneynaa taas maya hadda waa warkeygii inaa yeeshaa haye haddaa tiri aan gabadha hooyadeeda u tagaya maya hooyo haye ma dhihi kari waa isku imaaneynaa telefoonkii ku dambisay waxaan ku dhahay dhahday hooyada warkeeda qaado gabadhay ku guurinayso guurso shib anagu oo asagane dhulka u xariiqay wajigeena oo bedelan yahay awoogi meesha nagu yimid kursiga meesha loo soo dhigay wuxuu u yiri muna maxaa kugu dhacay awoogi wajigaagu isku bedelay hebel weydiiyaa ku dhahay maxaa jiro ku dhahay awoogi wuxuu yiri awoogi hooyo waxay tiri islaana saaxiibanaha gabadhay dhashay oo yaroo 18 jir oo garoob oo laba caruur ah heesato oo ninkii soo furo ku xumaaday araba inaa ku siiyo aniga waxaan ku dhahay hooyo diyaar umihi hooyana way xanaaq telefoonka iga dhimisay awoogu wuxuu yiri soo dhawaaw ani hooyada aqoon inta adiga ku leeyahay ka badan ayaa u leeyahay maalintii aabaha u doonayay aniga aabaha maalinta u doonayay maxaa ku dhahay waa uga xaalkeeda intay la ekeed ee dhibaatada ay kala mareen iyo sababta aabaha oo ku dhintay inkastoo qadar ilaahay ay tahay marabo inaan markaan ka shaqsheego waa un sabab ayaa geerida loo yeelaa laakiin qofka saacadiisa saacad looguma daro waqtigiisa waqti loogu kordhinayo ma jirto midan kuu sheegaya midaasna iga hoos qaad aniga aniga abuuba xaasan guursaday waa ogtaa intaasoo caruuraa la ii dhalay allah un xariista xaaskeyga waa ii geeriyootay caruurtii waan koriyey ilaa kuwoodi ugu yaraay oo jaamacad ka baxa oo ku guursado ayaan qurbaha ku soo hayay caruurtii markay koreen oo ani keli aan noqday ee mid walba guursaday ee aabba keli maxaa u tahay aabba saa ma rabno aabba wili waa yar tahay aabba waa inaa guursataa aabba kan waa kanaa aniga hantidii aan tabcay iyo caruurteyda hantida isla shaqeeyaan maalgashiyaan samaysanay
شركه ودنك كجيران شير كنقني غوري ايا غنعسيه كسمينه او غوري انتان اسناسي كريني هاد غوري اس قروح دبدن وان دغنا هي او سداس اي غو غلسن انا كنست او ودنكيغان ان كديدا او يماداي مادام هلكاس قبو درن لو كجيرو كولل مكي تاينه اي كولل اي تاهي الحمد لله رب العالمين حاس كيرو ان غورسدي حاس كيرو ابو مركاس او قبو سد حروره او هيسا وا غبري رو خليغاس او غورسدي حد حدا دنت حتا شلايت كما قبو حاس كيغاس اي عرور تصيريري اي دشي ان اي ضيع مايان اي ضيع مايان سببتا قف وين انو اه غبر ير غورسدي عرور اي دشي المهيغنا مرب انو كو حبارو ان دحو ايدينكا وان غورسدي حدا المهاس وحنا قدان وا ان كو حباري سببتو اي تهي هانتيدا انيغا الله يهي حدا حدانن قيب او صحيحان او انا دهين المهيغاس اي حاسكاس يرا اسكله غيريدا لبدين قف هور مريسا الله اعلم قفكا وينا هور غيريونانا اد كو دهيسا ملها قفكا يرا غيريونانا اد كو دهيسا ملها خيلغي غيريدا كو تيمادو باد غيريونيسا اوغي بيركو شيكادو نو دمهيي وحو يرا منو لخ اروري مانت كو هيسا هويدانا مربتو جيرتانكا منو سببتا اه قفكا ايدكو دخ جيرو او ريركينا دقمي ويسيسن يهي وهو يدينا وحيابه أي سميسو أي سامين إذن كله وحاهد أغسوان عقابة دان كوميتيغا صادرت بحيتري أنون أفريكا يعني أيضو أفريكا جوكتو أسكو ودن أنجوغيني ساسر بتا إني سميسو كوميتيغا سفي عام عرشتا مرلابادنا واكنا كوميتيغا وعدو كوكسو عيري مركا كبرا مركا أبي منو بحيتر واي أبي وحو يرويلك مركا أبو بهذا الكاغ صحباي أنا هو يدي ويل الشي أروك لو فربادنا ويل الشي ويرا حقيده هو يعني ما قدو ويدا سغال بلود يسوق يدي علوش كل سو مرتي بوغو سو بدي ويكو سو فولاتي لبات بدن اي كاسو مرتي لبسن اي ناس كيدو كسو نو جنيسي انتا سابا حقيده آدنو قدو كرين حنبار هدا حجكو كيست حتا حقيده سو نو قدو كرتي كو وهو يدا وحي اي قبطو او دنو اينا اوغاتا او باهي هيدا كبعد نكي كدبول لها عورت كيدا وادiga نكي كلي او مقان وادiga كوبان تهريبو ميلان جوغي اسكدا ان ريركا يالغا بربرينين غور كلايتو هدا اكشيدنه يالكانا او بربرايو اكسونو اووغي اديغ ونسواني وحياو بدنو ميلتان نينا اول بكتو سيي سوابتا اسكو قلافنو وحنو ودح جري هويادا اني نكالا جيسا ايربت اني ايدا تو نو شاغي بل اني وحي تري محاكا هلي سيديد بلودا ويركي دا كلمقنين انا اورل هو افري وان دالي الحمد لله سيديد بلود كدي واسكو صولاباني هي een sideedas bilood biilkayga u diraayay maxaa la ana umulo guriga dhaxfadhay xitaa waa u diraay biilka mushaarkay ee maxaa la biilashayda ka goynay waa u diraay asaga sa anigu u diraayo shib iskaga dhahay baado ifruxta ina u diraay hadoo arkay waa iska musiirxaday calay kula xal waxa tir markaa soo laabanay een Canada tagay Canada afar bilood markaa joogay ingiriiska u safray hooyadeeda warkii oo dhan telefoon markii horena oo sheegay waxyaabihii aan la soo kulmay awoog wuxuu iga sheekeyay ayaa oo sheekeyay waxay tiri hooyo macaan wuxuu ilaahay ku qoray idna kuma dhinac marsiin karto wax qadar uu ilaahay ku qornay id ka baajin karta malaha waxay iyadu wada ayda leey ku laabanayaan hada adii hebel wax isku ku dhimeen id idin kala geyn karta malaha adkaarti id ducada leey badsada awoogana saasuna soo dhaxay awoog wuxuu yiri waxaan anay id isku salaamina waxay tahay dhibaatada carruurta ku haysata xanteeda markay soo gaarto dhibaatada carruurta ku haysata intaas aan dhahay ka cuntaa sababta wiilkan aniga wiilkeygii aan ka fiirsadaa awooga waa aabihiis adeerkiisa ma fahanteen awooga gurigiisa ay tagayaan aabbaha gabadha muna ah ninka qabo adeerkiisa waaye calay kula xaal maxay tiri alxamdulilah rabbil caalamiin hadaa soo laabanay sidoodu waxay tahay oo dhan aa ogaaday tiri gacantayda iyo afkeygii iyo taleefan diritaankeygii laga nabad helay haddii laga nabad helay ee muddo sanad iyo dhowr bilood ah ku shidno ani aan leeyah aan u direen ee asigina u silay midha iyadii u dirto isleeyahay ee soo hadashay haddii soo hadashay furkiya tuurta buriya naxas iyo xunka gabadhaan ku aroosinaa ku dhahay waa diid inaad ka jawaabtid afkaalagaaqa qabtay awoowaa dhigaha wax beenay kaaga shubay gabadhii waa la guursaday yaa nin kale uur u leedahay hadda ma fahantay yaa kaaga daranta wariyaa labada maxaa la dhahay 400 oo doorar oo caliyada uu soo diri jirteen waad jaratay yaa 400 xumo oo la soo toogsada
إنا إذا كتوكسنا أو مليسين إنا كصوب عسوق الصامها لحق هذا نكاج مبهني ليجي هذا كوش عجوز هذا أديك أقتدي أنت أديك كاسو قادو يا أنت أديك كاسو قادو استطس مقعد إيو بسو ديري جرتي يا لا لانك حمايو السحر ذي يو أنت كبحوب يو هودي سالك إيو أنا إساق فلينا يترى هذا الكيسو عليه سنة هاي بيو ما يترى سريتا سنجيفنا وركيسو مقلويا بس بحوير هاي مو أمليني إن العقد بيلي لغو صدرة أمليني نب مالها أنا هاد بحكي بلاد لغو صدرة وحبها إي صدرنا على تليفون كنوار قدبين والسؤال مركو حوير هاي مونو محاجرو وهاي وقدروا بيس العقد وحاكو ده هاي ده معنتي أمبرت الأحفلين أفقوي محيكو ده هذي كوني ناخد إي صدرت أمبهني كون شلنو أدي أصوش قيس حتى أمبهني ناخد سيقرسان كمالهينو إي هاي ده بحا أنا أدر مبقو بهني هذا جورو أدرسنو جورو عند الجنيو محل ده إل مية ذكر أكو فيلان ده محل إيه أذيك إيه أقول أشياء أكو فيلان صوبت أنا بيلا شاذ إيه وحق صوبك العقد هذا محل كأوجا أنا جا بحبك ما أوجي أنت سأني والدي ما أسوي جيداي ما أنت عن الجيجا كوبات عن رأي العدام بيل ودراي إد أسحان إيه جا جه سنة ما جرتو أذيك كل شيء أبو ودرا أنا إسلام تبيني ده هو إذا كف على هيل ده هاي عيت ربو أمسي هذا كلا يوم سعيدين النوال كلا سحدي واجي بريي wuxuu ugu yiri marka hadda waxa ideemisa $400 ee $400 ay ideemi marka lacag marka qaar lacagta kanadiyaanka ah ee lacagta dollarka qaalisan bis waxa ku dhahay aniga hadda $400 iska daye $200 xitaa ma hayo walaalkay marka taraag la ah oo Mareykan joogo oo xuduudka Mareykanka iyo Kanada u dhaxeeyo imaada mar walba markaas oo walaalkay hebil ha iga diro ana siiraaye waxa ku dhahay walaalkay waligeey lacag Afrika si loogu diro ma yaqaano oo u dirna ana waligeey ma badhine iga daayo ordo istibir waxay tiri marka maalintaas markuu asaga shaqo tagay anigana ginin kale shaqo tagay gurigan joogay maamadii way soo baxday inay ogta camal malaha weelaha hadasha u maleeyna wiirkeedina oo banaanka u baxay waa ogsoonaatay dhowr saacadood ku maqan yahay soo baxday hey maaya maxaa istiri kala geey ya لعقت أول بس أنت كسو قاددة وجه أقص ميسين جرتين ما حكوا ترى سجنة هدي من أكتر سامها ولا عجوز سوير كي كأقل بدن حد أوقع عنك شيء هذا أي أوقع عنك شيء هو يدي بحي أكتر هذا كجيبي حان أجبابين هذا الحن هاسقولي هنا يقول هذا صارت عروت تس أي هدود باي بحي لي كرت مركيد هذا نبي هذا شيء ما حنا مصنطة قوم ما يه أنت كبحدو أيد اللي دمسي تلفوك أيد اللي عقتي دو صوب عليه أيد ريد ميسي هو يا أنكل هو يساس هذا عادي قف كهدي ولا غا أمس أنت سبه تلاد أوف لنا شيب كده هيد هذا بس ويل كباب حي أفريقيا تجي ناقو كلو أقل خالص وجرس ذي كبتي سعر كلو جمي بلايا لور ذي بس كحلي على غوا علي أسرع أن أرد أنت صباح هو يساس هذا عادي هو يا أديك مركو كله دك وين ما ذو بارتان سكمرسي بدري يسوق قاتيرين ما حكوا صهره ilmas abuhu daba ku hay hooyo cudub maxay ii keenay guriga kor hoos waaye hadoo yimaado hoos u diga ana kuraan diga aan ku dhahay hooyaday ilaana kala nin qabnaak ma u baahnay maxaa ku soo xeytir hooyo waa waajib ninka afra u banaan diintiina u banaysay hooyo macaani marka adiga waajibaadkaaga gudo ee maxaa ku dhahay hadoo imaado ilmaaga abuhuudo ilmaha ku qorso oqtad ilmaha iska gelinno waabi ha u ahaado guriga u dhex joogo waaye talada hooyaday aan qaatay dhahay markuu soo gubtay حق ناقتي هوية ده قرق اللي دجيي هوية أنو كنه ده كتاقي إيسان وليجي ده أركن واحي إغاشي يغيسي ماان تهدا او إماعدني سمدس إلا آدو إحوب سطي وانا إلا إقتاي أنا إغوين ته إلي هيسي نا قرق اللي لسو دجيي إي برفوني عطر انتصوغة ده تورتي ده كمار سانيسو ميو أتكيسا كرتا والس دقال لاو دي إسجحر ساحن بريس كودرا لها إغا ببو إسكسين دوني walaas dagaalay wala kala booday hal gabar ay u dhashay gabadhi xanuun ay ka bixibaysay ar iyo qeylo ee meel kale deji hooyada maqli kara hada meel kale dejisid waa ku habaara ee naagta fur aan lagu soo kala tagin naagti waa furay hadoo furay afar bilood ka bacdina gabadhi yareed oo saqiirta ahayd hooyada agteeda lagu soo tuuro hadii lagu soo tuuro darxuma u dhimataa allah gabadhi xitaa waxaan ku dhawray anaa ku kireysa ku heysa gabadha ama hooyada inta u sirtid haku hees ilmaas yar uquba ayga malahan idinbi toona malahan yaan uquba laga gelin saasa ku dhacday xaqiiqda hooyadiis markuu ogaaday wuxuu bilaabay inuu hooyadiis lacagta u diro bariidiyo oo salaamo ama ku dhimisa ama hal hadasho ee asaga bil walba lacagtiis u dirsado aniga markaa runta soo ogaa umaana dhihin abuuguna talo isii hooyadeena talo isiisay
الحمد لله مركي قبلنا وكله وهذا كومنتي كان سوقرت كلي جامعة باي معانا دبتة وندعي عبادة إنه كساره منا بواك سائله سبحانه وتعالى وكساره مهم على الله قبله منا مهم ها مركي إلهي وكساره الحمد لله رب العالمين وما أنت اللي حليه منك إيو آبيه إيو واحدة وإسكو فرحسيهين المهنة إذا إسكحرتي أو بحيتري مربو عنوك آن ألا بأني أسيق الدقال كينو وسي سيادة جريد هذي عنوك مركان الوسي سيادة وسي سيادة إلا كان أبدا بي أوركي سأنو لهو آن كلا تقنو كبعدين أختركي دبريشر كومشي أغلا دعاي استرس أغلا دعاي مضح حيرتي أنا قدن بحيتري حالة أدق لي كبعدين الأختر كأو تغلي هاي حالة دار إلمن كم كرسن كرت كم أنا هي سنكرت إلمن هدا دن استجنين وداو دن دجناش أنا كقاضي مركو إفران بدجنا شدر يمين هذا كبعدين أبوه جالس كويس علي هي لذيسة وقرابة إيه هي نحن كام حيجوجة إيه والله الله هي وحين تجوجة الحمد لله ترى هذا رقيق وهو يدي سنة وو أركي إن أنا أنا دب هنا وو أركي وهو يدي وحين يجت ناقته وسحرته ناقته وكوين تا وكا أغلب بدن تا كان أدي ور هي دقور ما أنا تسنة تكس أنا سنة تكسان إن شاء الله ودين يا وين إيه أنا هو أساس إلى هذا إيه هو يدي كل هذا بركي دم يجلس مركا الحمد لله قبل أن أبايا أنا إذا الإبادة الله قدر صاروا إلى ريركي ذي عروتي ذي حاجي ذي هسكو بركيو صدها ذي بحي ملايقي سو إيدي كريد الله كعليو واجران صدوه يال وذا بقرين أهو إلمهو ذو كفرحان وهو الدين تهلا برتو قفك الدين تيقانو ودين تبرتي وأهل الإيمان سوابتا مرا دينا يا قرافات إيدد إنو كالجيو إيدد إنو إباتيو إنتاس بمرا ديناي وحو رادنا يا ويل كيسا هدو قبر قرسدو ما شاء الله تبارك الله إلهي ها إدن بركي يدعو إي أمان أيو ميل أولف ليسنا يا سوابتا أنا ما أنت فرحية ويل شيء إذا يقبل هي هدي قرسدان إلهي إما تصو إنا صدح إنتا نقضو قبر وين ويل قبل إيد سو قرسدي أفك أن حق حقته أو ما تنا كم سيره أو ما تنا عند بس إلهي سبحانه وتعالى إما تصو waxaan jecelahay gabadhii aniga sadduha aan noqdo sida gabadheyda salmo oo kale ina u ahaado aan jecelahay sidoo kale wiilka gabadheyda guursadane sidaas oo kale to weel iyo waalid inaan ahaano ee xariife iyo xanjecel iyo gabadha sadduhda u tahay wax u sheeg iyo ee wax ka sheeg iyo xama iyo meelahaas warkeeda wadwad iyo waxas waa wax laga weynaado lagana koro إلهي وحاسو قلت إن حمضا سو قلت إن ما بسو استاجيبا ولا لا قاليا وبلا توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.